bale waa qodobkan oran karo waa ka keliya ee haddii aad la timaado boqolkiiba boqol kalsooni ku abuuraayo. Tawad qodobkaasi waxa weeyaan inaad kalsoonida qaadato ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad markasta eegto ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynayso raallimi ka yah. Halkaad ka eegayso dadku raallimi ka yihiin, dadku maxay kaa sheegayaan, dadku talow maxay ku oran doonaan, oo kalsoonidii dhinaca dadka aad ka eegi lahayd dhinaca ka dah, waxaad ka eegtaa wax kasood qabanayso, go-aan markaad qaadanayso waxaad isweydiisaa ilaahay raallimi ka yah. Si kale daawada haddaan kuugu dhigo, waxaad isweydiisaa go-aankan aad qaadatay aakhira maxkamadeeda marka lagu soo taago ma ka jawaabi kartaa? Intaasoo keliya haddaad markasta isweydiiso maxaa imanaya, kalsooni baad helaysaa. Markaad ogaato go-aankan aad qaadatay inaad aakhirana ka jawaabi karto maxaa imanaya, inaad ku dhaqaajiso. Markaa noloshaad lagu isbedelaysaa, noloshaadoo dhan haddaad ku salayso wax kasta ood qabanayso, aad ku salayso inaad ka eegto ilaahay subxaanahu watacaala arrintan ma ogolya, raalli ma ka yahay, aakhira ma ka jawaabi karaa? Haddaad noloshaada oo dhan go-aamadeed qaadanayso oo dhan arrinta aad ku salayso, waxaad helaysaa kalsooni. Dadka kama baqanaysid, isma oranaysid dadku talo maxay kaa sheegayaan, isma oranaysid dadku maxay ku ammaani waayeen, isma oranaysid dadku maxay ii leeyihiin sidaa iyo sidaa. Sababtu waa maxay? Kalsooni baad qabtaa. Kalsoonida xaggaad ka heshay ilaahay subxaanahu watacaala. Markaa daawada waxaan ku leeyahay, haddii aad rabto kalsooni dhaba inaad hesho, oo naftaada aad ku kalsoonaato, oo go-aamo saxa aad qaadato, oo runtii aad muxuu ahay guul gaadho, maxaa laga rabaa? Inaad isku xidho ilaahay, ood markasta isweydiiso arrintaas ilaahay subxaanahu watacaala ma ogol yahay, raalli. Markaasa waxay imanaysaa kalsoonidii dhabta ahayd inaad hesho, wax kastana ood ku dhaqaajinaysaa. Marka wax ku hor istaagi karaa haba yaraatee ma jiro.